بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاه والسلام على رسول الله. قدق مارينتا دادك قردو قدق وددا الظاهر ارغابو يا دمانك سو قيب كلياشا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحان جوغنا اما بلوني شقدي جهيستا يو بنينتا لوكا بيامرينكا او قرشو يهي ان لا دياريو ميشي بيو ماري الهايين ان كوريا كو آدن يوحي كلا كو آدنانا ان بنين تيدي بلوني شاقادة تن وحان ودني لاوة بلولة سوات عفاي لاوة بلولة سوات عفاي وحان كجرني ان ان عرقنوه او سيارة كلا دوان وحوتو سينوه تاتكا ديگن لولكا بيامرينكا وحان كلا او iyadana halkan ka rarnay suuqii ballaarnaa oo waratada magaalada qardhood oo halkan ahaan jiray oo aan u rarnay suuq kale oo xagan dhinaca kale anaga naga dambeeyo magaalada suuq hore u dhow aan u rarnay suuqaas raritaankiisa waqti badan baan gelinay iyo juhdi badan iyo dhaqaale badan waxa ku xigtay la macaamilka dadka oo muddo aan iyadana habeen iyo maalinba shaqeynaynay maantana waxa bilaabatay shaqadii engineering ahayd oo lagu talagalay in togi biyo mari lahaayeen lagu qaabeeyo baydan maanta noo bilaabatay shaqadaas qabsoomideeda waxa door fiican oo qalabkan ku shaqeynayno noo keenay oo nagala soo qayb galay oo nala qabtay gudiga ceer daahir ceer gaabo oo qalabkii kala duwanaa noo keenay qaarkood safaro banaanka ah ay nooga soo laabtaan si hawshaan noola qabtaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen qorshuhu wuxuu yahay biyaha magaalada qardhood dhibta ku hayay oo nafta bini aadanka maalka muuqa iyo magaca magaaladaba dhibaato ku ahaa inaan xalino buu xalku yahay oo magaaladu ay ka raysato dhibaatadii haystay runtii dee wejiga koowaad weeye waxaa jiri doona weji labaad oo halka isna qayb ka noqon doona hadda boqolkiiba konton qiyaastii bay halka noqon doontaa boqolkii kontonkana haddayna waxay noqon doontaa in engineering iyo dadka aqoonta u leh hawsha loo xilsaaro oo iyagu markaa inta dhiman ay haddii la duwaayo iyo haddii muxuu ahay janal adag oo derbiyalo oo aada u qodan la samaynayaba iyagaa ka tala bixin doona waqtigeeda la gaari doonaa hadda laakiin qorshuhu wuxuu yahay in biyihii magaalada ku warwareegi jiray inay si sahlan uga gudbaan waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo guddiga ceel daahir oo noo soo gurmaday waxaan kale u mahadcelinayaa xubnaha guddiga oo kala duwan oo laamaha dowladda iyo akhyaar kaleba leh oo culimmada ku jirto oo iyaguna waqti badan halkan joogay oo muddo laba bilood ah iyagoo maaragtay shaqooyinkooda dhan meel iska soo dhigay cidnana u xilqaabin halkan si voluntariya u shaqaynayay waxaan u mahadcelinaynaa sidoo kale madaxweynaha dowladda puntland oo guddigana magacaabay hawshana u igmaday isagana waa mahad celinaynaa adeega mareeg swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay